kulan ay isugu yimaadeen wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya loogana hadlay helidda hannaan wada shaqeyneed ee wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shirkan waxaa soo qabanqaabiyay wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga xukuumadda Soomaaliya, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala tirsan wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha kulanka ayaa soo bandhigay sida ugu habboon ee lagu heli karo wada shaqeyn dhexmarta wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya. Sawadoosoonahay waxaa socda qorshihii horumarinta qaranka ee sagaalaad ee sanadkiisii saddexaad, waxaana wuxuu ku dhisnaa qorshahaasi dhimista saboolnimada. Maanta hay-adaha dowladda ee halkan jooga waxaa lagii soo gudbin doonaa oo waaxda qiimeynta ee dowladda lagii soo gudbin doonaa waxqabadkii ka qabsoomay. Waxaan adkaynayaa wixii halkan ka soo baxay in sidii ay u meelmari lahaayeen ama loo joogtayn lahaa lagu dadaalo. Haddii ahaan lahayd hay-adda halkan isugu kaa keentay wasaaradda qorsheynta iyo haddii ahaan lahayd hay-adaha kale dowladda intaba, taasna waxaa ku hagaagaya agaasimaha waaxda kormeerka iyo qiimeynta wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahiyay ujeedka shirkan ay soo qabanqaabisay wasaaradda qorsheynta. Shirkani maanta wuxuu inoogu jiray oo inoo daadihinayay shaqaalaha wasaaradda, waxaanay inoo sameeyeen soo jeedimo badan oo wax ku oola. Waxa kaloo aynu sameynay in maxaa la yidhaahdaaye aynu gruub isu qaybinay, kana wada tashanay, soona saarnay qaabka ugu fiican ee aynaga inala tinin u wada shaqeyno. Waxaanu marka hore u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkan oo maanta ilaa saaka ilaa hadda aanu kala kicin waqti badanna ku bixiyey. Mun Cabdiraxmaan Xuseen, warbaahinta City, magaalada Muqdisho.